madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalintii labaad ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa soo kormeeray xafiisyada dawladda ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu xadhigga ka jaray bridge ay dawladda hoose ee magaalada Boorame ay ka hirgelisay isla magaaladaasi Boorame. Munaasabadaasi xadhigga jarka ayaa waxa ugu horreyn hadal kooban ka jeediyey maayorka magaalada Boorame Salabaan Xasan Xaddi oo ka warbixiyey muhiimadda uu leeyahay bridge-kani dadka ku dhaqan magaalada Boorame iyo sidoo kale Suldaan Dacar oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Awdal. Mudane madaxweyne, waxa maanta sharaf noo ah inaad xadhigga nooga jarto jidkii weynaa ee isku xidhay xaafadda Hayayaabo oo beesha uu Suldaanka u yahay Suldaan Dacar oo halkan maanta ku sugan xaafadan Hayayaabo oo guud ahaanba magaalada ka xidhnayd oo aan la isku tallaabi jirin. Cabashadii bulshada markaanu ka jawaabnay baanu bridge ka dhisnay, go'aankeedii iyo inuu meeshaas waddo noqoto iyo dadkii ku murugsanaaba si fiican maanu uga wada hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda daakhiligu goobjoog buu ka ahaa. Maanta wuu nala joogaa wasiir Naasir. Madaxweyne, adig iyo wasiiradaada, maamulka gobolka, meeyarka magaalada, aqoonyahanka kula socda, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, halkani waa dooxa Hayayaabe ee kala xidhayay magaalada iyo Hayayaabe xaafadayada. 30 sano ayay dumar ku dhex dhalayeen oo aan la isku tallaabi jirin markuu roobku da'o. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa gabagabadii dowladda hoose uga mahad celiyay sida ay isugu xidhayaan qaybaha kala duwan ee magaalada Boorame. Dowladda hoose waa ku ammaanaynaa inay xaafadan beeshkaa u dhistay si ay isu gaaraan. Waana waajib ay lahayd, qofkuna waajibkiisa hadduu guto waa lagu bogaadinayaa. Suldaan Dacar iyo mujtamac carruur ka wakiil yahayna aad iyo aad baan ugu dadaalay in wixii dhibaato ay qabaan laga daryeelo. Waa ogahay cabashooyin badan baa qabtaan. Insha allahu waynu ka bixi, waa idinla dadaalaynaa, waxba kala dhihin. Dowladda hoose iyo wasaaradana si iminkaba ay u ballan qaadeen inay kuwa kala dhisaan. Ayaanu isu farinaa in dadaal badan badan laydiin qabto. Cabdicasiis Xasan Sahal, wararka telefishka Som News TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. PC shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaareynaysaa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka BC, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. BC, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. BC, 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 BC. Thank you.